taangi wg soo rmlaam lum waxaan idiin wadaa muuqaal cusub oo iskacaabinta falastiiniyiinta ay soo bandhigeen waa iyagoo markaasi taangiyada ciidamada yahuudda si bareer ah intay markaasi alaabtooda u diyaarsadaan ku qarxiyaan weliba ninkii qarxinayay isagoo ordaga gudkiisa ku laabanaya yani godod waxaa looga soo baxaya oo hor leh oo cusub iyaguna waxay lahayeen anikadkan loo yaqaano hiladelhia iyo agaarkaasi ee xuduuda maser ku yaala godod badan ayaa ku yaala waynu burburinay wwixi aad burburiseen ayaa laga soo baxaya wliba meelihii aad burburiseen ayaa loga soo baxay marka muqaalada y badanyihiin oo shalay waxaan oge laba kamid a iskacaabinta falastiniyinta oo xitaa ku dagaalamaya war adiga gal tangigan amaanaha galaya أو ميد مركزي كده كده جاي إنه تانجي مركزي ااا ايه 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 مرك إسرائيل مجالا عن بريج الرفح وحيقول نقطة زمهرير زمهرير ذي عيدا كذي أي كوبا بيل جحيمانا وحاوه يجا ماشاء الله يقان الجبلية جبالية وحي نقطة مال عيدن كودة إلا أي حد أي مركزي هلقن أي كل جران إسكا عابين تا فلسطينيين تاني إيه أي أد إسكا عابين أيان إن كستو دو قيمة حق عرق أي كودان أو عرور أي كل أو سيدا سوك الذي أي مركزي هدنا حسوق أي كبلابين ما دام الشعب كي ورير أو هايو مال أي سن آدي كرين حي وحد أغيدين مالين دحذا ويل ير إسكودي in rafax uu ka ordo oo dhanka masar u galo masarna waxay taagan tahay qofkii soo baxo madax ayaan ka tooganana marka shacabkii falastiiniyiinta dhibaato xoogan ayaa haysata laakiin ina biidnlah waanu rajaynanaa ila inuu dhibka ka horaadamaraanisla daawano ajdyadmelgag sobaaalabk aaaloo diyaarsaay

إذا ما دي يهود زمهريرة إيه الجحيمة أي كل نقطة هذا وحاسدها سكلا سورين إن إذا ما دي يعني يهود إسبيتالة إيه لهايين يعني ملترية إسرائيل وزارة دي قاشان دي قايلة هيد أي أبو حسامين oo xitaa isbitaaladii shacabka markaasi si tarabtaraba ciidamadooda oo dhaawac la geenayo qaarkood lugihii ay ka go-een qaarkood markaasi ay tsabl ay noqdeen dhanka kale markaan eegno xaalada wadanka iiraan ka jirta iraan waxaa ka jirta xaalad baroordiiqah waxaa loo baroor diiqayaa madaxweynihii wadankaasi iyo wasiirkiisii arimaha dibada iyo wafdigii meydadkoodii ayaa magaalada la wareejinayaa iyadoo markaasi calanka wadankaasi iiraan hoos loo dhigay markaan fiirino israil يعني مركي او صوب اها ان ديارة دي مدحوينها ودن كاسي ايران اي دقوي دي نكتا ايا او تاغنيد نكتا ايا او تاغنيد لكن مركي اي هوبستي ان ديارة دي اي قرح دي نيف ايا كاسو فوق دي عادي اي او نيف لكن حد نكلا ايا او تاغن حد عبسكا اي عبسكة قبتا وحي بدن كقبتة عدة مركاسي حلقة اللو دوران دونو ودن كاسي وحي كفيري نيسا ميلة بدن وهي كفيرة نسي حق استراتيجية ودن كاز ما دام يعني أي كم ته إيران اي قبل كقوة وقوة بدن أو واحد أوجدين دوان إن إيران يعني إلا أي بقولال يعني جنتالة يدرون سي أسطور تدن كإسرائيل مركا وحي هاد إيش أي كوهيان يعني جوان كقصو بحدونا إيران مركا هاد إيران حالا دام برور ديغدا إيكوجر تكدب oo ay doorashada ay geli doonto juun ii abaakeedi ayaa wadankaasi doorashada kadhicidoonta sidamarkasida rasmiga xukumada wadankaasika jirtaelakiin sidaasioo kale waxa aad ay ugu baqayaan isral waxay tahay go-aanka kasoo bixi doono hogaamiyaha ugu sareeya wadankaasi cali kumeyni oila hada aysan ogeyn waxa xaaladu atahairamarka meel walba dhibaatoayaaka haa sidaasi oo kale shirkadihii caalamiga ahaa ayaa yani contractigii kala laabtay wadankoodii oo waxaad la socoteen bilowgii bishii december ee sanadkii hore in yani shirkada buumo ay markaasi ay ciyaartooyda wadankaasi israel ay kala laabatay contractigii iyadoo markaasi cabsi ka qabtay in dhaqaalaheedii hoos usii dhacayay ay siliba jibaanmo hadda shirkado badan ayaa contractigii israel kala baxaya sababtoo ah shirkadihii dhammaantood waa la gooya maadaama ay dhammaantood xiriir la leeyihiin ira marka dhaaalahoodii aya ubaeen dhaqaalahoodii ayay shirkadahaasi u baqeen oo waxay isleeyihiin amau dhaqaalihiin hoos uu galaa marka cid walba n dhaqaalaheedii ayay ka cabsi qabtaa oo maanta waay sleedahay intaad isral daba socto adigdaaa gaa aabariga raax isral waxay u noqotay zamhariiradii ay ku baabii lahaayeen

هاي مركا حالد يعني رعب بآد ودرن أي عيد ماذا الى أي يهود قل شيء اللو إن سبحانه وتعالى وحين أقبر إن إن ولا تا إن لبعض تدن كذل قاضو إن شاء الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.